aanba dalka Soomaaliland saaka subaxnimada hore looga dareeray doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliland waad u jeedaan goobtan aan ku sugannahay waa magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxa shacabkii reer Sanaag ay hirti oo bari ee saaka ay u dareereen sidee ay u xaqiijin lahaayeen masiirkooda ku aadeen inay kala doortaan saddexda murashax oo u tartamaya jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliland waad u jeedaan waa haddii iyagu reer Sanaag gaar ahaan reer Ceerigaabo ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay uga madhal dhalin lahaayeen masiirkooda ku aadeen saddexda murashax ee u tartami doona jagada madaxtinimada ee dalkani garoofoonka Garsan TV oo la dhex qaadnay dadkaasina waa kuwan iyagoo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanaya saaka sida ay ugu bilaabantay codaynta saaka afurta ayaanu soo kalaanay si loo qabay noogu socotaa khayr baan ilaahay kala jeedinaa saddexda xusbi ka alaana kaanu doonno codkayga waasiinayna aanu ka garanno mustaqbalka hayaha kaanu ka garanno codkayga waasiinayna saddexda xusbi aanu doonno midna kale xasan mayno saagilixdii afartii loo soo kalaanay wilaayankaana waa joognaa si wacan uu socotaa shaqadu khayr meel ahaan ku dhammaaya halkan waxa weeyaan goobtii bardaha shaqaalaha waxaanu nimi saaka shantii nabadgelyo ayaan ku taagannahay aad iyo aad baan u fiicannahay dadkuna kayaga si fiican buu haystaa ilaahayna waxaanu ka rajaynayna nabadgelyo inuugu dhammeeyo madaxbannaankii musbax Jaabir Siciid Ducaale Jaabir Bulshaawi wararka Garsan TV Ceerigaabo.